مودو هرت علمي قصنا جرتا ليش سنة جرا ولا لي سد حسن كورن وحي ليه سل حسن جرا ليه سنة ما دافت دمي هذه قفينا هاي دعانا لي هاي إيش بدلت ما في عنا مودو ناك شيناس عنو جيدة شيء إنا مغا أبيزا لياروا مغا شيناس أو كالك عسان أبيحي أتسو همبايا همبايا عميدا سعاو بيحي ياسين مستر هندسو شيناس بلاي ملعيهم مرو waxa ino sheegtaa qaar ka mid ah noloshaada ani waxa xaturti waxa heystaa dalasho jaban waxa boqosho tutada wadanta muqdisho waxa wax ta barta jaamacad masa oo tutal afarta turjin gabadhaana edibta hol dhama rabto alcad ayaa ku dhaaf maanta ayri ila ayri ali ma gabadhu tumay telefoonka leey ka xaray ida oo shaqawaneysay abin asta urti strafe u shii wad naagta aanaha laba maalin caano ma keenin inaa waco waayo labada maalin caano ma keenin maxaa kuugu dhacay aritiktooda sameystay caanaha shiis maxay filo isoo dheh ma haseetay shidan tahay ay kaasiro cadee saalu yah waa lagu fiican yahay waa lagu fiican yahay bashbash an yahayna cunoona korsiina labaad waxaa ta dhigtaan balanbarada taasaana dhibteena cuno arag day afkeeda hadii aabaha damir ahaala hooyadaana damifuru ahaaleed maxaa naqalahayd aseeya naqalahay aliyo caaqada showay iyo Soomaali been way ku hadashaa laakiin been kuma maamahdo haddii koor macallinkii wuxuu dhahay waxa maanta beeritid aabri heli mobile ba alaah ka dhige haddana taleefana beerihooya arya saaca waxa sinis ka mid laabtida kan ii beer adigu kan shiinaysu asaad update ma arhaaji gubrigo askeen beesadeeda karaba buuga deenta ii soo qabo yes deentedo ii kala caa dukaanka wasoo camira haaji deenta ma isirta arya deena sheegina meesha uu buuga bilaal ka qoro u haayo haaji bilaal ka ma salaam jibi maanta ma ma hayno ha sax ضروره ايه ثانك يو انا ما سنتها ان اصحاب تامر بقى جوكسان سيمول بوي داون اي سامويل سلامي رير تيك توك فرند اسكيغا ادي انا جعلهاي ان بيت كيغا تيك توك بلال برشاوي وحا كو خلن 3.10 كي او فلو ادي انا ما سنتها وايد جعلهاي ثانك يو aan maanta waxaan rabaa markii inaan u soo jeesto asxaab caadeysatay in ay isticmaalaan videoyadeena team school marka waa ma sata aan waxa u horeeyo dad caadeysatay in video soo dagsadaan ay ku soo celiyaan TikTok hadii application kale aad u isticmaalaysid marka anaga kugu ma haysano waa u isticmaali kartaa laakiin ka weento ina video keenay aad dagsato oo isla markiina ku soo celiso isla TikTok ka weento asxaabtan wa salaamantiin aad iyo aad oo ma sitii live ka iyo caawa insha Allah waydi salaam saaxiib dagaal islaam yaa la qaadir wa mareekanka la wareegi raba Hitler camal ee adiga jihadki qaniimada diyaar mu tahay naxam maxaa soo qaniimisa leh Rihanna nik minaj a soo qaniimisa leh ko jihad muusucnaag la usucta bax naga tagshay saaxiib bilaalow tol i kharaaw mid qaanidno may walaa saaxiib waa qana hakali hadaa taqaan naagtaada ninka qow wuxuu ku yahay saaxiib horta muxuu yahay ko ba waa ogaa inaan aqoonin faa ugu dheero yaa leh hay wuxuu ku yahay dheer leebo So the world, the world, the world, the world, the world. Yaa kuma qabey ma macsiyad la rabtaadu? Eega tagtagooga ka qarni. Saaxow xal waa aqal badan tahno. Saaxow say ku ogaato laakin hal mar barowe. Saaxow waxa sameeyahay. Baxno taay tag halka ay ugu soo saxay. Aa wallahi aqal fiican. Ho qaade waa ku keenay. Waraa waa ka aqal badan he. Waa weyn aqal badan taad leey ku dareensiyayno. شو دخلك انت عم تحاسبني بدي حاسبك من بعد اليوم بدي حاسبك على كل شيء ليش بقى حابه تعرفي ليش ايه بالله عن جد ايه؟ لانه انت الي وبس